iyadoo ay soo tarayso qaylo dhaanta ka soo yeedhaysa bulshadii ku waxyeelowday deegaanadii ay saamaysay duufaantii sagar ee ka dhacday gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxaa maanta u booqday telefishinka badda cas deegaanka ama mashruuca waraabo dareeray oo ka mid ah deegaanadii ay saamaynta badan ku reebtay duufaantii sagar, kuwaasi oo ay ka qaaday dad iyo dunyaba ilaa haddana aan laga warhayn meel ay ku sugan yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haldoorka iyo waxgaradka deegaanka waraabo dareeray oo arrimahaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ka hadlaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa hadal dugaad mashruuca la yidhaahdo weyaan, ma loo yaqaano waraabo dareeray. Walaalayaal, masiibadii dhulka hadhaysay ee ku dhacday duufaanta ahayd weli hadda baadidoonkeedii iyo maydraadinteediiba mashruucani kamid yuu ku jiraay oo dadkii uu daadku qaaday weli hadda qayb baa maqan laga quusan qofkaagii oo xalay lagaa hor qaadeen dee kama samirtidii la aragta madaxiisii lafihiisii. Baadidoonnadaasaan ku jirnay manaan nahayno, waanu ka soo samirnay imaka waan soo rawaxnay. Waxa weeye barakicii iyo balaayada masiibadaha dhacday wax ilaahay abuurtay gurmadahoo halka noogu yimidoo ama TV naga duubay ama gurmad nala soo gaaray midna ma jirto. Beeruhu ilaa 460 qoysba meesha taallay oo beeraleya 460 qoys maanta beerahoodii beeraha 900 way noo qodnayd, 460 guud ahaan bay ahaayeen, 900 beeroodna way qodnaayeen, injiinada ayaa 580 bay ahaayeen, ceelasha ka qodnaa 580 bay ahaayeen. Maanta waxaa yaalla 3 meelood marka laga dhigo meel baa meel meel wax qolofoo gidaar laga soo ayaa laga arkayaa. Labadii kaleba wuu qaaday, labadii kaleba wuu qaaday. Soo maray wasiirka beeruhu, waan uu sheegnay inuu dhibaato badan noo geystay, inuu xoolihii naf iyo maalba inuu noo burburiyo noo qaaday. Weli hadda xaggi wasiirku uu noo maqan yahay male waxba kama nahayno. Laakiinse guud ahaan waxa weeye war Soomaaliland waa kan ina ka yara shaarka casli reerkoogii dee iskaga iyo aabihii oo xanuunka dhibirka la yidhaahdo iskaga dhexsayo iska wareersan baa yaa ka nool. Waa kala daad baa qaaday dameerkiina ku dhaho duuyo dameer ma reebi aqalkii uu qaaday hooyadii uu qaaday keligii iyo iskagii odayoo wareersan baa haray oo imika la xajinayno meelaha uu jooga waa la intisi doonaa. Dadka caynkaasa in weli ay gurmad ka heleen ma jirto. Hadday dowlad tahay, hadday hay-ad tahay, hadday dadkii dalka u dhashay tahay, waxaan maqashiinaynaa dhammaan dowladaha, hay-adaha, kuwa dawliga, kuwa soofalka, dhammaantood wixii waddankan u dhashay waddamada jira ummadda Islaamka war dadkaa loo soo gurmado. Dadku way dhinteen, xooluhu way dhinteen, beeraha daadkii baa qaaday, way soo barakaceen, waa kuwa halkaa ku warsan ka arkaysana waxaa guri halkaa ku yaallay waa wax dadka soo barakacay weeyaan. Wixii ay beerteen ma jiro, beerahoodii ma jiraan, dadkuna wuu qaaday. Oo waxa weeyaan inan kaa yar waxaa la yidhahdaa Nuurid Maxamed Cabdillaahi baa la yidhahdaa, waxaa dhashay hooyo Faadime Axmed Diiriye oo ilaa maanta meydkeedii la leeyahay. Wuxuu qaaday daadku, hooyadii, xoolahoodii dhammaan wuu qaaday, isagana wuu qaaday. Ilaahay bay ka bixiyey, keligii buu qaaday hooyadii. Hooyadii wax dhashay keligii, adduunyada keligii bay dhashay. Ilaa iminka wuxuu wareegeystaa duuxyada, wuxuu raadiyaa meydkii hooyadii, meydkii hooyadii buu raadiyaa. Cid ka warbixisay iyo cid wax u tartay iyo cid oog midna ma jirto. Aabiyeen maskaxda ku wali horu waalla. Marka walaalayaal, waxaan u baaqaynaa xukuumadda Soomaaliland iyo dadka muxsiniinta ah ee wanaagsan ee naxariista, waxaan ugu baaqaynaa inay soo gurmadaan, umadduna soo gurmadaan. Meeshan waxaa lagu hawlanaa dadka meydka baaritaankiisa iyo waa la mashquubay cidna maanay ma ina soo mariyo wadankii waa dariiq loo soo mariyo goona hadda koo ugu goona oo meel loo soo mari may lahayn. Imanka wadadii loo sameeyey dariiq loo soo mariyo loo sameeyey aanu soo gaarnay markaas inaan ka soo warbixino oo nimaano oo baawur ku nimaano. Inta badan waxaan ku hawlanaa in maydadka baaritaankooda iyo aasitaankoodii
يدكي مركزي ميرك هي دبعتة داسة كوي سامي سه أنا مرمرتي دبعتة إيمان واني إني وكجربي إما كان جانس هلا مركز بلان سوق عنو تي في عالم مركز أيك أنك ورد بحنو أنا ويسليم مركز بحياه مش كدعي سهل إذن شغلي يركا موليد محمد عبد الله ويان هو يدي كلي ويدا شيء سهل إذن شغلي dad ba qaaday hooyadi isaga iyo aqalkii iyo xoolo waxa ay ku ku xidhaaneen meeshii ba dad ba qaaday wadix ma meeshii ba meeshii wadix balaaran yahay dix balaaran meeshii ay tahay isaga ayaa ka soo tabixay oo ka soo baxay kulli waxaan ka waxaan u galay dadka muxsiniinta in markaas balin xaris in xaris lagu soo eegan in xaris leh ay ku soo eegan oo jaanis qofkii waxa ay si markaas inuu ka faa'iideeyo oo dadka dhibaateysan أو خالمي أو مركز وجانسي أنت مشروع عني ومشروع وين أو بلارن أو بيرلي يسكون نحجري حول دقاتو ومشروع أي دولة سونال اللان مركو جيغو لوسير كهان جري بريس كلاك بيهاي فاشرا سونال اللان بكشرا كمان مغرب فاشرا سونال اللان مشروع عني waxa way markaa meelii briska dawladda Soomaaliland ay ka beertay ee wasiirki geedo la shaqeynayay maanta cadaan bay yihiin cadaan waxaani kama qodno waa beerihiina kuma taallo waa geedaho geedweyn ku yaalayna ma noolo cadaan bay maanta yihiin waxa way markaa حديد باب لين لغو عباي مسافة صدح بقول او متر بياك قدبية اما افا بقول او متر بياك قدبية عالك كخارة لما هايو حديد جين او سارنا او امد تنار تايرني اي كوهو ويسين لما هايو حديد او عال دسنان لما هايو هل كاسو مدفان كيو نغو دعي مسنوه يكاسي نغو هلين dadkii dad uun baan noo badi baxay diirku inta kana qaaday dadkan badan ku naga qaaday iyo waxaan lahayn inuu dareereeyo inuu ka heeyay halkaas ay masuulada madufaanka nagu heshay aad baan u taakuleen ugu baahanahay dawladda waxaan ka codsanaynaa inay na taakuleeyso inay tirso inay gurmato inay gargaarto asi kastaba ahaatee deegaankan ayaa ahmid ayna wali wax gargaar taakula ah ayna soo gaarsiin dawladda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagoo ka dhul sugaya tan iyo markii ay dhacday masiibadii ka dhacday gobollada galbeedka Soomaaliland waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafa Garbo telefishanka caalamiga ee badda caas degmada Garbo Dadar